kula wanaagsan dawadiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan xilligan idin haynaa waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay madaxweyne lafta gareen oo maanta laga yaabsaday kadib markii lagu sameeyay arin qiyaana ah sidee buu ra'iisul wasaare Hamze uga helay soo dhaweyn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed kadib markii uu maanta ka degay magaalada Baydhabo muxuu taliyaha nisa ka doonay Koonfur Galbeed maxaas ka jira in la shirqo li rabe lafta gareen warbixinno xasaasi ah ayaan idin kaga soo gudbin doonaa insha Allah Soomaaliland oo ku dhawaaqday arin dab ku sii shidaysa xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya iyada oo talaabo u qaaday hirgelinta heshiiska badda ee xaaladda halista ah geliyay xasiloonida gobolka Turkigana waxa uu xarun uu Mareykanka ka qayliyay ka sameysanaya Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo kala dooran doona dowladaha Mareykanka iyo Turkiga iyo dagaal beeleedyo xoog leh oo ka soconaya gobolada Shabeellaha Hoose iyo Mudug iyo Galgaduud qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan daawada muuqaalka like share sidoo kale si share gray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiinba waxaanu ku bilaabeynaa macluumaadadeena iyo wararkeena ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo halkaasii ay ku soo dhaweeyeen shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaas Hamze iyo wafdigiisa waxa ka hortagay in mas'uuliyiin uu ugu weynahay madaxweynaha Koonfur Galbeed wasiirro iyo xildhibaano iyo dad shacab ah laakiin se arrimo la yaab leh ayaa halkaas ka dhacay kadib markii madaxweyne lafta gareen uu Salama Filana u arkay taliyaha Niza Sambululshe oo diyaaradda ka soo degaya waxa la sheegay in lafta gareen uu san marnaba maankiisa gelin in taliyaha Niza uu la socdo wafdiga ra'iisul wasaaraha arintaasi oo uu aad iyo aad uga argagaxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdixiis lafta gareen kaasi oo u fahmayba qorshaha in markaasi la dhagrayo isla markaana uu jiro shirqool halis ah oo la doonayo in markaasi isaga dabin loogu dhigo laakiinse Cabdixiis lafta gareen ayaa isticmaalay xeelado iyo siyaasado isagoo caadi iska dhigay isla markaana si la yaqaano u soo dhaweeyay wafdigii waxaana la sheegay in uu si aad iyo aad ula socday saraakiishiisa amniga qaabilsan iyada oo uu uga digayay in markaasi tallaabo xaggiisa loo qaado sidoo kalena ammaanka guudba in ay sugayeen saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haddaba ra'iisul wasaare Hamze ayaa kulamo aad iyo aad u culus xilligan waxa uu la qaadanayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doonayo in lagu qanciyo in uu ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka kaas oo la filayo in bishan dhexdeeda lagu qabto magaalada Muqdisho lafta gareen ayaa saluug badan ka qaba villa Soomaaliya xiisad ayaana u dhaxaysa waxaana jirta cabsi xoog leh oo ay kala qabaan labada dhinac taasi oo horseedaysa amaba keenaysa in kala shakigan uu noqdo mid ay markaasi ku kala tagaan villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed warar kale oo madax bannaan oo aanu helayno ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay cadaadis xoog la saarayso hoggaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyada oo ku cadaadinaysa in uu markaasi qabsado doorasho iyadoo ay ka caawin doonto si markaasi ay si toos ah ugu kala furtaan amaba ay ugu kala boodaan lafta gareen iyo weliba sidoo kale villa Soomaaliya haddaba ra'iisul wasaaraha ayaa kulamada uu la qaadan doono lafta gareen wixii ka soo baxa la arki doonaa dhinaca kale warra ayaa sheegay in villa Soomaaliya ay heshiis la gashay siyaasiyiin iyo xubno culus oo mucaarad ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed kuwaas oo la doonayo in ay khalqal xoog le ku furaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo haatan isagu taageero weyn ee ka helaya dowladda Itoobiya arrintaasi waxaa la sheegay in ay tahay mid suurtagal noqon karta sidoo kalena ahba qorshaha ay ku duuleyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku soo wada duub wararka ku soo kordha xaaladaha Koonfur Galbeed iyo villa Soomaaliya wararkeena kale ayaan ku soo gudbin doonaa markaana aanu eegno Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ayaa war culus ka soo saartay heshiiska badda ee ay horaantii sanadkan la gashay dowladda Itoobiya kaas oo dhaliyay xiisad u dhaxeeya amaba xiisad u dhaxeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo in gobolka xasilooni darro xoog leh uu markaasi dareemo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii dhammaystirka heshiiska amaba waqtigii la dhammaystiri lahaa isla markaana la dhaqangeli lahaa heshiiska isagoo oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi ku hirgelin doonaan heshiiska tallaabna ay u qaadayaan arrintaas go'aankan ayaa wasiirku waxa uu si toos ah ugu wargeliyey xafiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee magaalada Hargeysa sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland sidoo kale
wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa ka hadlay xiisadda ka sii dareysa iyo arrinta Masar, isagoo sheegay in ay walaac ka qabaan ciidamada Masar ee markaasi la keenayo gudaha Soomaaliya. Wasiir Ciise Kayd ayaa waxa uu xusay dhaqdhaqaaqa ay haatan bilowday Masar ay markaasi colaad hor leh hurin karto gobolka geeskana ay arrimaha uga sii dari karto, isagoo oo arrimahaas iyo sidoo kale howlaha kale ee soconaya si aad iyo aad ah uga digay. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa haatan waxa ay wadaa qorsho weyn ay ku doonayso in ay xarumo waaweyn kaga hirgeliso Soomaaliya. Xarunta weyn ee dayax gacmeedka ayay dhowaan filaysaa ama la filayaa in dowladda Turkiga ay ka hirgeliso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala dooran doona dowladaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waa dowladaha aan iraahdee Mareykanka iyo Turkiga, maadaama labadooda ay si aada isugu hayaan arrimaha Soomaaliya. Xarunta Turkiga uu ku doonayo in uu dayax gacmeed gantaalada riddada dheer looga tuuro uga furto Soomaaliya ayaa waxay tahay mid Mareykanku uu si dhow ula socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana labadaasi dhinac midkii u roon isagu markaasi dooran doona. Ugu dambeyntiina, dagaal beeleedyo ayaa si aada waxay uga soconayaan gobollada Shabeellaha Hoose, Mudug ilaa Galgaduud. Dagaal beeleedyo ayaa waxay yihiin kuwa u dhexeeya dad walaalo ah oo wada dega gobolladaas, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan xaaladdu faraha ay ka sii baxayso. Mudug Galgaduud oo aad caan ugu ahaa dagaalada beeleedyada ayaa hadda waxaa ku soo kordhay gobolka Shabeellaha Hoose, oo toddobaadyadii la soo dhaafay dagaal beeleedyo aad iyo aad u xoog leh ay markaasi ka jireen. arrintan ayaa laga dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay xal u hesho, isla markaana ay xaliso tabashooyinka dadkaas walaalaha ah ee isdilaya ay iyagu markaasi qabaan, taas oo la sheegayo in ay tahay mid haddii la isku fiirsado xaaladda hadda meesha ay joogto markaasi uga sii dari karta. Gudaan saaxiibyaal daawadayaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.